ma qeexi karaan maanta meel u qaxa ma jirto. Haynagu celin 49 baan ku leeyahay, haynagu celin. Dastuurka ku soo noqo, sharciga ilaali. Sharciga maaha waxaad jeceshahay, waxa weeye dalkan waa wada leenahay. Waana ku baaragnimo kale codka heshay waa ku taageernay. Taladii dalku wada wadaagi jiray ku soo noqon ku leenahay. Doorashada madaxweynaha qabo 9 bilood la qabtay. Waad ku qabataa ayaa leen insha Allahu ta'ala. Waga waxa weeye dalka meel xun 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 oo 39 ku eeg ayuu maanta gaarsiiyey Muuse 5 sano uu joogay. Waana soo dhaweynaynaa shirka burco. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee cud injineer Faisal Cali Waraabe oo muddooyinkii u dambeeyey beddelka dabadiisa ugu maqnaa xaalad caafimaad oo dalka maanta dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu taageero weyn u muujiyey shirka mid ka mid ah beelaha dega Soomaaliland ay ku qabsanayso 25 bishan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddoomiyaha Faisal Cali Waraabe waxa uu sheegay in shirkaasi uu yahay badbaado qaran, isla markaana ay sii socon doonaan shirarka noocaasi. Guddoomiyuhu waxa uu sidoo kale xusay in shirkan uu la mid yahay shirarkii ay beelaha Soomaaliland horeba u qabsan jireen. Guddoomiyaha Faisal Cali Waraabe oo shirkaasi si faahfaahsan uga hadlayay waxaa daladiisi ka mid ahaa. Waga waxa weeye dalka meel xun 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 oo 39 ku eeg ayuu maanta gaarsiiyey Muuse 5 sano uu joogay. Waana soo dhaweynaynaa shirka burco maadaama oo hadda waddankii aada moodoon inqilaab ku sameeyey oo sharcigii dastuurkii dalku shaqeynayay ilaa 2021-kii uu laalay iyo wax ah sharci ah waxaan aan jeclahay si markaa dalka loo badbaadiyo tacab khasaare inoogu dhicin. Shirkaaba waxaan jeclahay inuu ka soo bixi doono go'aano wanaagsani uu noqon doono kii koowaad booramatuna ku xigi doono haddii ilaahay ilaaho. Saasaan jeclahay dalkan laga badbaadiyo musabbixi, laga badbaadiyo hore looga badbaadiyey, maantana insha Allah waa laga badbaadin doonaa. Marka waxaan leenahay shacabka reer Soomaaliland yaanu kala qabyaalad idinku soo dhex tuurin qabyaalad PhD ba ku sitaa bahashaas taa la iska ilaaliyo haloo midoobo maantana dhibaato aan ahayn musabbix dalku ma leh. 21 u hadhay 21 bari wixii ka dambeeya dalku talu gaaraya insha Allahu tacaala. Dowladda ku meel gaara la sameyn doonaa insha Allah oo doorasho qabata xalaal u qabata dalkan. Waxaan u sheegaynaa inaan doorashada urur ka dhicin, waqtaa iska khasaarina, lacag iska khasaarina, yaanu been idinku sheekeen. Doorasho aan madaxweyne ahayn oo ka dhacaysa dalkan ma jirto haddii ilaahay ilaaho. Ilaah waxaan ka baqanayaa ilaahay subxaana watacaala inaka aqalka u celiya. Ilaah waxaan baqanayaa ilaahay subxaana watacaala uu adduun dad dibad iyo gudo iyo walaalo wada hadlaya inuu ilaahay subxaana watacaala ninka toosiyo oo xaq tuso oo shaydaanka iska naarona ba aynu ku dayno ducadaasna. Ducadaasna ku dayno leenahay dalkan waxaan leenahay nuuso waxaan dalkan uma baahna qas uma baahna. Maanta maanan dadkeenu ka liitaan ma jirto. Maanta dadkeenu maan u ka liitaan intaanu aan Soomaaliland joogay 30 sanadood maanta maanan ka liitaan ma jirto. Laano dadka awood inoo fuliyo qabay dadku u kala qaybsan yihiin, waluubtoodu waa kala tagtay, cudur baad ku soo dhex tuurtay. Waxaan ku leenahay dalkan hasahayan baan ku leenahay. Rag waan wey baynu nahay 100% waa dhalinyaro dalkeenu. Guri kasta dad waadan baa jooga, xanuunsan ayaa jooga, ma qeexi karaan maanta meel u qaxa ma jirto. Haynagu celin 49 baan ku leeyahay, haynagu celin. Dastuurka ku soo noqo, sharciga ilaali. Sharciga maaha waxaad jeceshahay, waxa weeye dalkan waa wada leenahay. Waana ku baaragnimo kale codka heshay waa ku taageernay. Taladii dalku wada wadaagi jiray ku soo noqon ku leenahay. Doorashada madaxweynaha qabo 9 bilood la qabtay, waad ku qabataa ayaa leen insha Allahu tacaala. Ibraahim Chokar, CBA TV, Hargeysa.
واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها